daahir wuxuu ka dhashay beesha Hambergis, waana madaxda beesha Hambergis. Ciddii daahir aadana waa qof soo weeraray Hambergis, haddaba la ogaado. Qofkii maan wax ka sheegana qof Hambergis wax ka sheegay. Daahir Cali Sow, aniga markii ugu horreysay aan maqlay waa markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf qayb weyn buu ka qaatay ridii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaarid dalka soo gashay. Cid lacag ku siinaysa iyo cid u dirtana ma lahayn damiirkiisa iyo dandamadiisa ayuu ka shaqaynaya. Wareysi wariyaasha ahaa ee maxaarad wax yeesha kulli banaanku geeyey, kuwii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo isugu dagaalacday banaanku geeyey. Hadda Daahir Cali Sow marka magaciisa la maqlo waa nin caan oo la yaqaan, waa nin meediyaha kusoo caan baxay, waa nin wadani ah, waa nin beel dhan madax u ah. Waxaan leenahay dadka u gafaya gafka joojiya horta nimanka u bedelaya wixii siyaasad ka dhigaya qabiilka sida Shiine Culow oo leh anaga daarooda, anaga daarooda, anaga daarooda, anaga daarood iyo hawiye iyo daarood iyo waxaan waa bare bulsho dadku dhan baa daawanaya. Dad aan ahayn hawiye daarood baa daawada ka shaqaynayna in la nacoo mar dambe yaa la geli maayo baalkan. Daahir Cali Sow waa ninkii aasaasiyaasha wuxuu ka mid yahay social media, waa ninkii ugu horreeyey oo social media kala kiciyey dadku inta badan isaga ku daydaan. Hataa qaabka dhismeedka u shaqaynayo ayaa inta badan hadda u shaqaysaa. Dad badan buu furay YouTube-yo, dhalinyaro badan buu qaaday oo banaanka geeyey, kuwo badan waxba lagu jirdilay ama lagu xeer u taray. Waxaan leenahay ninka odayga cayda ka daaya ha u gafinina, waa nin akhyaara, waa nin markaan rabaa in la siiyo shahaado sharaf, waa nin mudan bilad geesi in la siiyo, waa nin mudan in la yidhaahdo Daahir Cali Sow taariikhda qori doonta sida uu xuquuqda insaanka ugu dagaalamay iyo warbaahinta in xor laga dhigo. Haddii ninkuna ka daayaga saada iyo cayda iyo afligaadada iyo waxaan u qalmin Daahir Cali Sow, aniga markii ugu horreysay aan maqlay waa markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf qayb weyn buu ka qaatay ridii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaarid dalka soo gashay. Cid lacag ku siinaysa iyo cid u dirtana ma lahayn damiirkiisa iyo dandamadiisa ayuu ka shaqaynaya. Wareysi wariyaasha ahaa ee maxaarad wax yeesha kulli banaanku geeyey, kuwii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo isugu dagaalacday banaanku geeyey. Baraha bulshada dad ninka aad u bumbuuriyey weeye dadku. Aniga markii ugu horreysay baraha bulshada daawada Daahir Cali Sow ka daawada. Marka waxaa la rabaa ninka in qof walba Soomaalida qof walba wuxuu yaqaan looga dambeeyo. Soomaaliya cayda joojiya, aflagaadada joojiya, Shiine Culow iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. War idinku meediyaha ku jira muusuu ku jiray. Isaga qabqaabada kulaha ilaa gasaan. Ninkii wax ku taray waxba la taray, aabbahayo kale weeye. Ninkii maalin ninkii wax ku taray sida waalidka u cisee, berina waa la heshiin doonaa. Haddii adinku noqonina nimanaan berri heshiis qaadanayno Soomaalida dhex galayno ka dhexbaxaya, Soomaalidana qabyaalada laga daayo. Anigu waxaan oran lahaa Daahir Cali Sow hadda anigu wax u gafay ma arag, laakiin afku ka hadlay wuxuu soo bandhigayna ma jirin. Una maleyn mahay gabadhaas ceeb ku hayo banaanka uu soo dhigi doono. Waa ka weyn ninkaas, waa nin maanta dowlado Jabuuti iyo Ethiopia iyo dowladahaas ku mashquulsan yahay si dadka loo xorayn lahaa dadka Ugaanda iyo Soomaali waaba ku gudbaba. Marka waxaan leeyahay gabadhaasna waxaan leeyahay gabadhay adiguna jooji waxaa wadid. Daahirna waa nin oday yaa loo gafin Daahir. Daahir waa hal abuuraha social media wey anu kulli saas oo qasa waqana Daahir wuxuu ka dhashay beesha Hambergis, waana madaxda beesha Hambergis. Ciddii Daahir aadana waa qof soo weeraray Hambergis, haddaba la ogaado. Qofkii maan wax ka sheegana qof Hambergis wax ka sheegay.